gabar kufsatay sodogeeda ama ninka qaba aabihiisa 7 jeer ilaa uu ka geeriyoodo. Gabadhani loo haysto in ay odayga kufsatay ayaa lagu eedeeyay in ay odayga u adeegsatay xeelado iyo farsamooyin ayadoo gaar ah. Waxay ahayd arrin murugo iyo ceeb xambaarsan, arrintani oo ah in gabar sodogeeda ay kufsatay 7 jeer ilaa uu ka geeriyoodo, taas oo ay wargeysyada caalamka aad u hadalhayeen. Su'aalaha dad badan isweydiinayaan ayaa waxay tahay, sidee gabar ku kufsan kartaa odayga? Ma isaga raali ka ahaa? Maxay waxa ku qasbi kara in ay gabar kufsato sodogeeda? Maxaa ka jira in ay gabadha ka cabanaysay qancin la'aanta ninkeeda in ay sabab u ahayd in ay aabihiis kufsato? Arrimahaas iyo waxa dhabta ah ee ka jira ayaan muuqaalkani idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaa codsanaynaa in aad like garayso, siina share garayso muuqaalkani si uu dad badan u gaaro. 24kii saac ee la soo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday arrinta ah in gabar ay kufsatay sodogeeda oo ay dad badan la yaabeen, indhaha caalamkana aad u soo jiidatay. Gulaam Hassan oo ahaa awoowe 80 sano jir ah ayaa u geeriyooday kadib markii ay kufsatay Naheed oo ah gabar uu sodog u ahaa, taas oo u dhaxday wiilkiisa Bilaal Hassan. Odayga meedkiisa ayaa laga helay guri dabaqa oo ay degnaayeen. Gabadha ayaa odayga xanaaneysay, kaas oo uu kaga tagay ninkeeda oo uu odaygu dhalay. Wararka qaar ayaa marka hore sheegayay in uu odayga si caadi ah u dhintay. Marxuumka ayaa lagu sheegay in uu markii hore u dhintay si iskiisa ama wadna istaag, hase yeeshee baaritaan kadib ayaa la ogaaday in uu u geeriyooday fuuqbax iyo tabardarro ka dhalatay galmo qasab ah oo ay 7 jeer oo xidhiidha ku samaysay Naheed oo uu sodog u ahaa. Gabadha oo hadashay ayaa sheegtay in arrintani ay soo waday muddo la eg 2 bil, taas oo ay ku sababaysay in ninka qaba uusan qancin karin, ayna door biday in sodogeeda oo xanuunsan ay galmo qasab ah la samayso, ayna garaaci jirtay si uusan u hadlin ama uusan u sheegin. Waxay sheegtay in aysanba u muuqan wax kale oo ay samayso oo arrintani aanan ahayn. Arrinta la yaabka leh ayaa waxay ahayd in gabadhu ay sheegtay inaysan jeclaan lahayn in uu odayga dhinto, ayna jeclaan lahayd in uu guriga u sii joogo weligiisa, laakiin arrintani ay ku dhacday si shil ah. Saygeeda Bilaal ayaa aabihiis ugu keenay xaaskiisa Naheed in ay daryeesho maadaama uu ahaa da', balse way kufsatay ugu dambayn. Saygeeda oo la hadlayay booliiska ayaa u sheegay inta uu baaritaanku socday in qofkii u dambeeyay ee odayga la jooga ee ahayd Naheed oo ah isaga xaaskiisa. Sidee ayaa u aragtaa arrintani oo noqotay mid fajac iyo la yaab ku noqotay dadka dunida oo idil? Aragtidaada nagula wadaag qaybta commentiga.